madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kulan kula qaatay shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankan dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shirgudoonka golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ah kii ugu horreeyay ee rasmi ah ee ay yeeshaan labada dhinac, waxaana lagu lafaguray hannaanka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya golaha sharci dejinta Soomaaliland ee wakiilada iyo xukuumadda talada haysa. waxaana kulankan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku helinayay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga mudane Siciid Suli Maxamed, xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. dhinaca gudoomiyahana waxaa kulankan ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Siciid Mira Faarax Giire iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cali Xaamud Jibriil.